hawlgalka ka dhana maandooriyaha iyo kooxaha amniga liddiga ku ah oo labadii hameen ee la soo dhaafay ay ciidamada booliska iyo nabad sugidu ka wadeen magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo qabtay qamri xashiish kooxihii waday iyo gaadiidka isticmaalayeen kuwaas oo maanta magaalada Gaalkacyo ay ku soo bandhigeen laamaha amniga gobolka Mudug goobta lagu soo bandhigay maandooriyahan ay soo qabteen laamaha amniga ayaa waxa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug iyo taliye ku xigeenka ciidanka booliska Galmudug gaashaan la dhex qaasim Shirdoon Cali taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug iyo Corneel Cabdirasaaq Maxamuud Sheekh Yuusuf Farcade taliyaha nabad sugidda gobolka Mudug ayaa ka warbixiyay hawlgallada ay ciidamadu ka wadaan magaalada Gaalkacyo iyo qaabka ay ugu suura gashay inay soo qabtaan maandooriyahan faraha badan halay hawlgal uu galay ciidanka booliska waxay ku soo guuleysteen inay soo qabtaan daraagiskan noocyo kala duwan oo isku jira qamriga xashiishka qamriga oo laba nooc ah xashiishkii oo kaas halka ka muuqda alaan agabkii kale oo lagu cabahayay baalada la yahay baasha la yahay ee badeecada la yahay lagu cabahayay iyo dadkii alaabtan haystay oo ka ganacsanayay hawlgalladii ciidamada ay wadeen saddex bilood u dambeysay ayaa qayb ka tahay hawlgalladii xalay iyo shalay ee la fuliyay waxaana lagu soo qabtay waxa hortiina yaala oo ay ku jirto khamro tiro badan oo dhowr nooc ah oo isku jirta laba qaybood xashiishkii baa ka mid ah beeraha ka soo baxay shabaabku beereen darago kale xataa runtoona aan magacooda aqoon wax cusub baa ku jirta dhammaantood waxaa adeegsaday dadka amniga khalka ku haya waxaa adeegsaday shabaabka waxaa adeegsaday kuwa iswarada dhigta kuwa dadka dila kuwa kufsi geysta dhammaan ayada u soo taliye ku-xigeenka booliska Galmudug gaashaan la sare Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa sheegay in qamriga iyo xashiishka ay qayb ka yihiin waxyaabaha horseeda abni darada wuxuuna fariin u diray cid kasta oo ku hawlan falalkaasi taalla iyo xashiishka waa waxyaalaha sababa abni darada ama ha ahaato kufsi dhac dil inta waxyaalaha fududee waay ciidankuna har iyo habeen waxay u taageen siday uga hortagi lahaayeen waxaa halka yaalla waa xashiish xashiishku sida aan wada ognahay wuxuu ka yimaadaa beeraha ugu badan dadka isticmaala oo beeraha waa shabaab waad arkayseen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed beerihii ugu badnaa ay gubeen waxay ahayeen xashiish dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa shabaab waa xashiishka waxaan u aqoonsanaynaa cid kasta oo lagu helo xashiishkaas inuu gacansaar la leeyahay shabaab gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa ciidamada amniga ku ammaanay hawlgalladan lagu soo qabtay waxyaabaha falalka amni darro fududeeya marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ciidamada iskugu jira nabad sugidda iyo booliiska maalmahan hawlo badan waday gobolka amnigiisa iyo daraagiska sidii looga safayn lahaa hawlgallo aan kugu jirnay waxay xale ku soo guuleysteen in khamri iyo xashiish iyo badeeco la safrinayo oo tiradeeda aad u jeedin inta ay la-eg tahay ay xale 9 saac oo habeennimo guryo ugu dhaceen waanu mahadcelinaynaa Saadiq Siciid Nuur Galmudug TV Gaalkacyo